أساس كان نولوشا عرور نمدى الصومالي ذا ووحا أي ولي قيد بقى هيد مد برشاد القرآن ككريم كا مهمد كار أهل قصيه وانا سببتا أي الدنيا ذا وقتقانا صومالي ذا أهل القرآن بلس مركا أجوكتو قوبها وح برشا عرور تينو أي وحكو برانا يان غارا أهان قوبها لغو برطا برشاد القرآن ككريم كا أه وحاد أركيسا إن أي كدوينهين قوبها كلا يدا يرتينو كبرانا يان وح برشاد مادقا qabahan iyo sidoo kale dhismaahanba jaacadu inuu qurxanaato iskuulka inuu qurxanaado meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inuu noqoto waa fiican tahay laakiin cagsigeeda waxa dugsigeen inuu jidka ku dhex yaalo maaha dugsi qur'aanka inuu jidka ku dhex yaalo maaha asna waa inuu qurxanaada oo nadiif noqdaa oo nadiif noqdaa oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaalahaayeen dhawaa inuu yeesha qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada quraanka kariimka wax ka baro ayaa iyaguna wax ka weydiiyay marka ay la kulmaan dayaca dugsiyada quraanka kariimka iyo sidoo kale marka uu daayo roobabka iyo xaaladaha noocaas iyo kala maadaama iskoolaadka ay ku yaaleen dabaqyo loo dhiso wax lagu barto dugsiyashana ay wadooyin ku dhex yaaleen kuwa mararka qaar hadii biriga roob da'o dhowr iyo labaatan maalmood aan qur'aan laga dhigaynin sidaas awgeed dowladda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dugsiyaasha qur'aanka kariimka ah inay goobo loogu talagalo oo fiican ay u dhisto kani waa cumar yare oo ka mid ah caruurta yaryar ee wax ka barto mid ka mid ah dugsiyada muqdisho oo shacabkiisa ka dalbanayo inay wax ka bedelaan dugsigiisa سلي كتاب لك أنا ميس لساسارة أنا كلا قار كم إذا شعب الصومالية دي كل قن مقدشو أي يجونا أي شيء جاي إن أرن كان أي دولة دا أي شعب كا أي حوجة إسكسرن لدونا ينا إن دكسية دو قرآن ككر لو قاضو طبعا ويرت مثلا إن دكسية وين إن دولة دي أفرتو أردو ولي مثلا إن oo qur'aanka kariimka laga barto maysan dhicin oo sidii yacni islaamka kale loogu tago loo aasudo ma dhicin ka hadda jiro ayaga cabaab qalbi magaca sati ka soo gurteen ardada dabcan sii baraan aragtideedu waxaa ila wanaagsan macnaha kan qur'aanka in la hormariyo oo kan dugsiga kan oo bareefadka hoos loo dhigo dadka bareefadka kor u dhigeen taan idin muuqato badankood waa xaafid alqur'aan halka kuwa kalena imanka ay soo jiidayaan qur'aanka kariimka iyo barashadiisa balse aanan helin goob ku habboon barashada qur'aanka kariimka sumaye cabduqaadir SNTV magaalada muqdisho